maarabta inaad u duushid sida shimbirto kale. Jawaabtu ma haba, haddii aad tahay bas waxaad u baahan tahay inaad dalo gareysato kinemaster. Kinemaster markaad ku soo koobtid talabaad waanad ibsatid wax loo yaqaano chroma key amba green screen. Green screen xitaa waxaa isticmaala shirkada waaweyn ee filmaanta duuba, waa background akhtara oo ku fududeynaya inaad videogaaga background kiisa si qaab fiican u bedeshid. Amazon ayaad ka heli kartid qiimo aad u jaban. Amazon waxay ku iibisaa ilaa iyo $15. Marka haddii aad heli iibsan kari weydo chroma key, waxaad samayn kartaa maro akhtaro weyn ama meel gidaar akhtara ayaad ku duubi kartaa video, taasna way shaqayn kartaa.